مقالة من يابوليسيا قبل كمن صوتي إيضال كمريكانكا وحاكا سعودة وديار قرو سودوين هير كيدو سرعيو ولو سمعين ايو وفدي اوهو قامين ايو رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصوماليا مداني حمزة عبد بره ولو قوضو انو سفر كسو قارو قبل كمن صوتا قارهان مقالو ينك متانها حدبا قدقا قبان قابدا سودوين تا وفدي رئيس الوزراء ايا ورباهين تا ورلس اوغا ورمي سيدا اي او دياريين سودوين تا وفدي رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصوماليا مدن حمزة عبد بر هذا اللذو دينا وحا يكون بلا بين سيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان كفر حسنا هنا نقيب كأهاضو تيم كسود وين إياه رئيس وزارة حمزة عبد بره ونقو إيمانا يدلك هويو صوماليا وحان كبورين إياه وأن لو ذاقيا ولا لها صوماليا قبل كم من صوت الدقن إيوه قبل هذا النقوحي قبل إني نوي مادان نغرس وقيب قلان سود وين تيم كرئيس وزارة إيوه صوماليا يتيم كيسبا رنتي وحين نقندون تا حفلد إيو إيفنت لسكو ورايستو أو ماركت وربحين ودن كي عن كهله جانس عنو هله إن الماركت عن سؤاله إنه ويدينه مركا ريم من الصوتا إيو ريم من وست يوردنبا هم مجانينا نجلس وقيب جلا أتبدل ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو محمد علي هو كتسن جاليد من السودا وحنسول ويننا our great prime minister حمزة عبد بره وهم كلهم كسودوه with warm heart anigu ku jecel no timadid adiga wafdigaada Soomaalida waxaan u sheegayna insha Allah in ka soo qayb galaan dadka degan Minnesota iyo agaarkeeda iyo waxa la wixii fasax ku iman karo oo midan kamid tahay magaalada aan jecelahay Washington DC I'm sure saaxiibki Hamza oo iman iyo waxa ila la dhigay ka iman karto aad baan u jecelnahay oo ku faraxsanahay waxaan wali aad ugu sii faraxsanahay gudigan gudilamada ma aragu gudi aad u fiican oo la walaashanayo وأنا إلا هذا دور لشان لح ميتين ما يعني سي شرف له بروفيشنال شو كسعودان أدي أب مسؤولين برامجك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المرعي وأسد خليف علويد وحنكمل هاي جديقة قبل قابضة سودوين تا برامجك الصومالية مظنة حمزة عبد بره وحلفت وسودوين تاريخية مدرة برايم مينستر حمزة عبد بره وبرايم مينستر كيوغور ري الصومالية ده سو حلك هاي أو كرسي كوفدية نقص بوقت من الصوتة مركه وحن آديات وان ان ان وقت صنيع ده كصومالية ده كنا توين سيريس كلو ده مقالي متراي من صور ضمبا إني كسوق إبقران حدا ان إيفنت كان وين يكسر وين إنه برايم مينستر كي يكون عدونتا دبل تري بلومينتون 7800 نورمال بوليفارد qof kasto oo Soomaali oo iman kara waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa inay ka soo qayb galaan oo soo dhaweeyaan prime minister kooda iyadoo dawladdu runtii ay ku jirto dadaal aad u farboon oo ah dib u dhiska wadanka la dagaalanka ma taqaanay argixisada keenid amni iyo dhameystirka constitutionka iyo themes farboon marka inaan prime minister ka dhageysano xalfadan waxa iska leh prime minister ka isagoo dhageysan doona taageeradeena morali iyo ma taqaanay waxa uu inooga baahan yahay marka waxaan codsanay in maal habeenka isaga ah la soo xadiro la yimaado bisha September 24 keeda 6 ilaa iyo 12 ka habeenimo weeyaan aad ha laga soo qayb galo waad mahadsantiin salaam aleikum waxa barakaatu magacay waxa liraahdaa Dr. Abdul Qadir Daaci waxaan kamid ahay gudiga soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Hamza Abdi Bare waxaan ka codsanay dhamaan jaaliyada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo dhamaan geyiga North America inay nagala soo qayb galaan xafladan oo ka dhacaysa Double Tree oo ku yaala Bloomington maalinka axada ah taariikhda ay tahay 24ka waxaan xafladda bilaabaneysaa 6da galabnimo marka fadlan nagala soo qayb galaan nala soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Hamza Abdi Bare بسم الله الرحمن الرحيم magacayga waxa la yiraahdaa Aamin Jaacdeeble waxaan kamid ahay dadka Soomaaliyeed ee degan state ka Minnesota waxaan rabaa codkayga inay gaarto gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtayada yaryar ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Bare ayaynu soo dhaweeyneena waa ra'iisul wasaare sidoo uu sheegay walaalkay ra'iisul wasaarihii isagoo xilka haya ugu horeeyay oo yimaada state ka Minnesota weeyaan de Minnesota nice waxa lagu yaqaanaa soo dhaweeyay wanaagsan inaad soo dhaweysiin ra'iisul wasaarahanaga ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego haddeenan dowladnimadeena annaga aynu iimaansanin dowladdeena garab istaagin dee waa ujeedaan Mareykan wax saasoo noo yaala inaysan jirin haddana waa ogtiin in laga shaqeynayo arrimaha maaragtay nabadgelyada la dagaalanka argagixisada marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan gudiga qayb ka noqdo
marka oo reeso marka xigtana waxaan rabaa gabdhaha walaaladay inaan u sheego inaan sidina la ku yaqeynay ra'iisul wasaaraha inuu soo dhaweeyna haddu ilaahay ilaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم magacayga waa sultaan maxamuud ducaale kaaye waxaan ka mid ahay gudiga qaban qaabada soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane xamsa cabdi barre aan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadaan nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool state of Minnesota inaan gacmo furan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaareena sida loo sheegay ah ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyay ee asagoo xilka haya yimaada qurbaha ama Minnesota aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan ummada Soomaaliyeed ee ku nool Twin City ama state of Minnesota ka codsanaynaa in habeenka axadda ee soo socota ay ka soo qayb galaan xafladda tan taariikhiga ah gacmo furan aan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaareena Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay guul u soo hoyatay weeye jaaliyadda Minnesota in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba ay doortaan inay soo booqdaan jaaliyadda Minnesota wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa cabdisamed nuur xasan looyaan ama sida inta dadka badan ay noo yaqaanaan cabdisamed nuur bidaar waxaan ka mid ahay guddiga soo dhaweynta mudane ra'iisul wasaare xamse cabdi barre oo noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay oo asagoo xilka ku fadhiya soo booqda jaaliyadda Minnesota oo ah jaaliyadda ugu badan ee dad Soomaaliyeed ee dibadda waddankan Mareykanka ku nool dadka qaarkiisna ay ku tilmaamaan magaaladan Minneapolis magaaladii labaad ee Muqdisho mudanaha waa kusoo dhaweyneynaa u malayn maayo ummadda Soomaaliyeed waxay caadad u lahaan jirtay oo ah soo dhaweynta martida inaan caawa halkan ugu baaqayo si fiican bay u soo bixi doonaan way soo dhaweyn doonaan midda labaad dowladdeena Soomaaliyeed oo ah dowlad annaga noo hana qaada oo marba marka ka dambeysa ka sii fiicnaata ayaan u rajaynaynaa ra'iisul wasaarana warbixin baan ka sugeynaa insha allah xafladduna si fiican bay u dhici doontaan waana nagala soo qaybgeli doontaan magacayga waxaa layihahdaa Nuur Calaabshir waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo wajahan Twin Cities-ka state of Minnesota waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota inay ka soo qayb qaataan xafladda qiimaha badan ee inoogu imaanayo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxay dhici doontaa 24-ka bishan Sunday-da soo socota, the 24th of September, haddii Ilaahay yiraahdo community-ga Soomaaliyeed ee Minnesota inay ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Si kastaba ha ahaatee magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay la socdeen muddadan ba imaanshaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mana ahan markii ugu horreysay madax noocan oo kale ay timaado hase yeeshee waxa ay tani kaga duwan tahay waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee isagoo xilka ra'iisul wasaarnimo haya soo gaara gobolka Minnesota Cawil Nuur Shire warbaahinta Warlalis TV magaalada Minneapolis.